dhanka kalena dagaal u dhexeeyey maleeshiya beeladyo hubaysan ayaa ka dhacay degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Wariyahaya gobolka Galgaduud Nasteexa Cabdulqaadir Xasan ayaa umurtaas eegaysa. Wararka naga soo gaaraya degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud ayaa soo sheegaya in xaalad dagaal culus uu ka dhacay xaafada ka mid ah degmadaasi. Dagaalka ayaa u dhexeeyay laba maleeshiya beeleed oo wada dega degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud. Dagaalkan ayaa sida la sheegay wax wadaba jooga dil shalay ka dhacay gudaha Balanbale. Si rasmi ah looma oga inta uu leeyahay khasaaraha dagaalka, balse dadka deegaanka ayaa sheegaya in ugu yaraan laba qof ay ku dhinteen dagaalkii xalay dhacay. Beelahan oo muddo dheer dagaalamayay ayaa xiisadooda dib u soo cusboonaatay, mana jirto cid kala dhex gashay ilaa hadda dhinacyada dagaalamaya. Waxaa jira dadaallo ay wadaan odayaasha degmada, kuwa oo doonaya in la kala qaado dhinacyada dagaalamaya, balse ilaa hadda waxaa muuqata saansaan dagaal. Dadka qaar ayaa bilaabay inay guryahooda isaga barakacaan maadaama xaaladda aysan deganayn weli. Nasiixa Cabdulqaadir Xasan, TV-ga caalamiga ee Kalsan, magaalada Muqdisho.